arrimo taliyaha tii in sheegi doornow lamada lan loo ku goono difaac qaranka iyo shacabiga Soomaaliyeed difaac jo loo ku goheen luti ilaahay ka abuuri hata mal soo bi koro laakiin tan talee oo sidii anisan si hob ilaahay balan ilaahay way dad kale min kuuri gudo wal si soo biye baahida kale guud ahaan oo baabuurka jara oo qalab military ka jara qalabka dhabagna dawladda Soomaaliyeed oo ku turjumaano xildhibaanadii wasiirada oo socon weftigan ku turjumaayaan ya sa degdeg ayaan u sheegan doonaa di ilaahay er lamada saasa inshaal qaadan oo runtii magaaga madaxweynaha iyo magaaga baarlamaanka iyo magaaga dawladda dhanka hadalow magaca shacabiga Soomaaliyeed oo ka hadalow may siin sheegay in barnaamijkaas horta markii koowaad salaanka siin kuwada dawladda dhamaantay madaxweynaha ka sareey markii lamaad may siin sheegay in go'aankaas dawladda dhabhan qaadatay hoolana balaawadeen geeka lankii oo yaani unijay ima shabaabka jara ama usiiba shabaab ah kaasa murugab horta uni murugbadna hayti geek iyo murugsan biidin ilaahay waana arday murugdoon ku baahanan iyo waana ka dambay doonta may siin sheegay go'aankaas hadhamaadi dadka calaamad isin wadatan macnaga siin ka fadhiida goladaasan waliba waa dadka ummada Soomaaliyeed badbaadidii liin dhaari in dhaarsan tuutaa aan qaba yaa itiin waan hataba geeka nibadaha tuhu dur dhahadiis laga rooga ciidamada walaalahan Itoobiya oo na caawiyay mise magaca atasimaatay ka roogan iyo ciidamada qalabka sida inta rooga iyo nibada xalay una lisaac una sharanka jarni loola isanka wareegsanayn qofna maska aamini fadni gudaha may fadaane dalka Soomaaliyeed oo dhanka may fadaane sadexu dur dhahadiis ata hata inaga fadaana sadexu dur geek dhahadiis ata ya dalka Soomaaliya dhan inaga fadaa ina diila heer waan rajigaas niyad aan feeliy marka arrimo taliyaha hata in sheegi doornow lamada lan loo ku goono difaac qaranka iyo shacabiga Soomaaliyeed difaac jo loo ku goheen luti ilaahay ka abuuri hata mal soo bi koro laakiin tan talee oo sidii anisan si hob ilaahay balan ilaahay way dad kale min kuuri gudo wal si soo biye baahida kale guud ahaan oo baabuurka jara oo qalab military ka jara qalabka dhabagna dawladda Soomaaliyeed oo ku turjumaano xildhibaanadii wasiirada oo socon weftigan ku turjumaayaan ya sa degdeg ayaan u sheegan doonaa di ilaahay er lamada saasa inshaal qaadan ciidamada tababarka ka jar aragu haytaan ciidamada looma nooc waay dadkan dadkii hore in ciidamo way qalab lay ku salaamnaa halka hore maahina yaani qaranka Soomaaliyeed han sheegay labiska haysto shariicis dhameystiranta way dadkaasna dadkii wanteeriga hayay aragday iyoon naftooda xuriyaale in iyo shacab sho xureeyaan deega dal sho xureeyaan iyoon hatta han diyaar garoway aragday wiil dhaakii militarygan qaadana sportiga hatta qabo tababarka ka jaru isena geeku ku baada ma iska hisaabaan sana inta idinka qaranka etiin ay ma ihiin dad oo shacabna isan hayn seen saas iska hisaabaan ilaahay hadii aan dawladda hatta ba seen ku warqaft ganacsatadeen runtii ee aan ka mahadsanayn iyo maamulka inta rooga barnaamijki iyo balaaweyn madda hore madii aragday isxilqaanka isan haska abaabulin isiina tawakkalin aragday inii oo aragday aaminteen mas'uuliyiinta inta roogdi iyo ganacsatadeen aragday dawladeed oo ballan leen ku qabna tababarka la siin balaawi madii warkii hana deerin runtii maal ku hagarsana isla markii may meel la saaray hatta yaani raashinkii isla nolin hayta meel la saaray kaas hatta ganacsatada hayta dawladana dhiibo hayta tii intee dhamaanayti kala anii san daat bees martan in ciidan dhamaastiran laga tan anii la san qalabay dawladda Soomaaliya ku sugey waan uni kama ogyaan hob ilaahay taasan saasan ogaadaasan marka wali rajeeyay ilaahay idin sheeg sanadkii 2022 ilama badii ka dambaytay ka jarnaa 2023 sidii bilaawdo hayd 2023 sidii dawladda Soomaaliyeed wali ku goona ilaahay in uu rajag uu leena ii wala uu ku toon in ilaahay uu aqbalo ku rajeeyane diyaar garow ii dadaal uu ka dalaan shacabkan Soomaaliyeed anni oo aragday xaq jiriyaash fikradda dibadda la ku hawli diinta liinka gafi shacabka Soomaaliyeed la ka dulmi
لك عقابي لما كون لباتين يسد أن الشعب الصوماليات خرنمك النولد تاسد دولة الصوماليات قو عانش إيه إلهي نيني نو أقبله رجيان مركا رنتي جيك ما يبواها إذا شرفنين كأت السين ما يلسين كفادي ددال إذا مكا لنين كوي دونان أرق دي إذا كصوماليات إيه dadk diriskii ila iyo shabaabka dhabaateeyeen oo nafti oo iyo galan ku hela doon iyo ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed oo la tababaray howlaha ka jar oo siin meel dheer nin ku jarnana kullumay baa askaalshi iskaashi oo leen shal hiraan ya gobolkan bakool ku bilaawd doona malo wali liseen ku baahinya ani ciidamada horti oo ciidan kale ka jar la ogaado shabaabka kullisha in iska saadi gobolada dhaxan bahay ee gilaha ka jibiyay dismuraalka ah haan iyo meelo oo ka dhaafeen horta goobtan ka taba barada batil haasin ku deeraw shaban ku haaten ah anti oo aragday dagdagaag isoo muraalkiin dhisinyi talaabooyin qaadan walaa tuuladan yararka oo dad tuur magaalada hanjeed qarabow horta ka balaaw marka hadii ilaahay er hatta dawladda Soomaaliyeed ogtiin goboladan hatta aragday dagaalada ku socdaan dhul bilaarin ahay oo wiliba xarumaasha ugu weyn ee shabaabka yaali ahay geek lama magaalaha ka hirti lamaad magaalada dawladda go'aanka ku qabta ka baadan tan hanjeed way dhulki shabaabka haysta gobolkii higa koowaad oo la ku bilaabay gobolka Bakool way dadka ciidamadaas la haski hiri doon ha ka hiri doon insha Allah taliyaha macnaa ku higeenidiis iyo saraakiishaas ciidamadaas awad wali fadaana muddo dhow hadda saraabta nafti wasiir gaashanaga wada hadalani wali la faday inii iski xirki la suubi qaabki lin hol gal fadi qaabki idinkaas idinkaas inii hol gal lahayn in iski xirki la bilaabay muddo dhow hadii Ilaahay yar marka walaalyaal dooga masiinka dheerayo wali ba aragday ujeedideen ku wiin ata oo aan hadda socodka aan socodna lama arimoodo tanka muhiimsanaayti oo isan san qusayt balaawista dib u xureenta dalka Soomaaliyeed oo bakool ku balaawadaas way goboladaas ku dib koonfurta Soomaaliya mise koonfur galbeed gobolka balaawada ku hangay in hor arintaasiin sheegna ka diyaar garowtan ciidamada taas ku qusayt arimo siyaasadeed kale oo iyo aan aragday buuq oo yar oo aragday ay dhaw ku jiraan oo fadaan sasamadaysan linka holgala taasna oo fadaan walaal yar oo aragday yar oo asrari way ku jiraan oo meel saarna ka bacdan u jeedada ka weyn dhan nagata walaal aad ka mashquulan dib u xoreen dalkan shacabkan Soomaaliyeed xorriyad baligday xorriyad iyo lahan lagaw dulban lagu kor qaado oo hadda may fadaanay geek madii oo intee amanka moqonaa in coin magaalada hadalay ka kaana ma fadaan tuulooyin ka manno luqunta ku kabanno tuulooyin ka marno amba tijeeglow nagato amba rab uri geesan ga jarta mas weejid nagato kulli kormeerka marno fadaani ayno hor surun irdaalin oo dibada la ku diray oo wali un shaqay in is ogaayn yano hor surun safarkan safar shay ilaahay wali ku rajeyna in dhulka lug mar doon eed ii eed aan mahasantiin masiin ka dheerayaw masiin may ba mar lamaad marsada had ka nagay hal diyaar garowey taliyaha ii dheege abaduulasha ii dheege saraakiishan idinka kulli dheegasan qof kasto idinka ka tala galoy أني أرجع دي نيديس كليوي سأقدم لك قبل لاو أني ديار لي ديار غروي إيدي إذا ما سنتين أنت أساس إن شاء الله فداي لما إذا ما أنت تروقد إيه أنت ما قوم سلام تسلو ديرسيوي ولي بوا بيا أساس مسيم كوكيرن بيا جد هم دبوا البلاوت دولة هران ما إذا ما يرانا هرب كور ما هنون إروها أنا دولة ما هنين نقلاس منين كويس هو الجالك بوا أنت نقدا ما يبوا حرمولا نسك كويا دولة كرمير جوجتا كهاي سو نقدر دون تنتما وقت لو هدي لهير سين بلاو توي إيه دي إدم ما سنتين سراكيش إنه ماي دلعات هلا يانا ماي مغاشو حبهي مديه هو لس بلاوت أو إذا دجال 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 كدرتن لق لقاق بلاوت هو الجل كسراكيش شرفك شلوا يلا داين هو بإله إره ماذا هذا استوسس إن أرجع دون أنا لق لقاق إن هلا رجوي ماذا سمع يبوا قرادن هو بحنا سين جديد هاد دون تو بإله إيه دي إدم ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته